wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ee Soomaaliland Cabdiweli Cabdilaahi Suufi ayaa saaka hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland, waxaana ka warbixiyay hawlaha shaqeeya wasaaradda tignoolajiyadda u haysa qaranka Soomaaliland, caqabadaha hortaagan iyo qorshayaasha mustaqbalka ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa wasiirku ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland. Dadan joognay saddex sano dheeraadka wax badan baan ka qabanay dhinaca tignoolajiga. Xagga isgaarsiinta waxaan soo saarnay ilaa 5 xeer nidaamiye aan ku maamulayno isgaarsiinta. Waxa ugu horeeya xeer nidaamiye aan u samaynay goobaha isgaarsiinta ah, taawarada. In badan bulshadeenna waxay ka cabataa taawarada, meelo badan baad arkaysaan iyadoo mar walba dadka ay taagan yihiin. Dhan kalena waxaa jira baahiya ay qabaan shirkadihii isgaarsiintu inay gaarsiiyaan dadka adeeg isgaarsiineed oo hufan. Waxay u baahan yihiin markaa ay kaabayaashii ay u baahnaayeen inay mar walba ay ballaariyaan si markaa murankaas meesha uga baxo. Muddaan wadnay ilaa sanadyo badha, 7 wadamaan ka soo qaadnay qaabka loo maamulo taawarada. Markaa xeer nidaamyahaas aan u samaynay oo sheegaya intay u jirsanayso goobta la degan yahay, hadday tahay maaragtay iskuul ama maaragtay dhakhtar ama masaajid oo meelaha lagu badan yahay isaga laftigiisa inta looga baahan yahay. Waxa kale uu sheegaya badqabka taana waxaan raacino inuu soo iibinay gaari aan ku maamulayno oo aan ku eegayno signalka iyo awoodda signalka ka soo baxaysa taawarka laftigiisa. Wax kale iyadana aan samaynay xeer nidaamyaha diiwaangelinta simkaadhyada. Iminka waxaa jira simkaadhyo aan magacyo aan lagula soo bixin, dadka qaar lagu caayo, wax laga yaabo in lagu furto waxa weeye Facebook account ama lagu samaysto WhatsApp. Markaa dadka qaarkood lagu maaragtay magac dilo, hadhowna qofkii meel loo raacaani jirin. Wax kale iyadana aan samaynay waxyaabaha hantida qaran ee ummaddu leedahay waxaa ka mid ah hirarka ama waxa la yidhaaha frequency-yada oo shirkaduhu ay adeegsadaan una adeegsadaan bixinta adeegyada isgaarsiinta. Markaasna xeer nidaamyaha lagu maamulay aan u samaynay oo mar walba isna ah in loo habraaco oo aan hore u jirin. Waxaa isna jira shirkad kastoo bixinaysa adeeg isgaarsiin ama tiknoolajiya waxay u baahan tahay inay hesho rukhsad. Rukhsaddu berigii hore way hal rukhsad un bay shirkaduhu ay ku wada shaqeyn jireen. Imika laakiin waxaan u samaynay inaan kala saarno oo mid walba aan u samaynay nooc gaara oo ay ka leeyihiin awoodo kala duwan ama mid waliba adeegyay bixinaysa oo kale ka duwan yahay. Marka iyadana waxaan ugu talagalnay in lagu nidaamiyo, markaasna waxa la yidhaahda nidaamiyaha rukhsadaha iyo adeegyada isgaarsiinta oo isnaan soo saarnay sanadkii tagay 2020. Kolley caqabadaha badan baa jira, oo ay kamid tahay miisaaniyadda xaddidan, aqoon shaqaalaha oo kooban. Laakiin haddana waxaan is leenahay intaad joogteen waa markii koowaad xeerka isgaarsiinta laga sameeyo, xeer nidaamiyaha lagu maamulayo suuqa isgaarsiinta. Su'aasheedu waxa weeye wasiir, waxaan la yidhaahdo metel Facebook iyo waxaan la yidhaahdo baraha bulshada. Sidaad uga soo hadalqaaday, dhibaato badan baa ku jirta ama meelo badan cid kastaaba way soo gelaysaa. Qof walba waxa uu doono ku hadlayaa. Aad iyo aad bay dhaleecayn badan iyo maagis badan iyo waxyaalo badan oo aad ayaa jira oo aan runtii u qalmin bulshada inay dhageysato ama ay maqasho ama cid lidi ku ah ama cid lagu ataagayo. Wasaaraddiina arintaas maxayd uga faahfaahinaysaa arintaa laga qaban karaa ama seba isku daydeen arintaa inaynu bal la xakamayn karo? Arrimaha social media iyo dhibaatooyinka taagan ilaa imika ma jira sharci xakameeya ama qofku uu ogyahay hadduu waxaa sameeyo waxa uga imanaya haba yaraatee. Arrimika qof iska soo qoro hebel baa waxaa sameeyo kusoo qoray bejkiisa ama akoonkiisa oo aanu ogeyn maxaa ka dhalanaya. Waana sida xaaladda imika tahay, qof wuxuu doonu samaynayaa si taa looga hortago. Waxaan imika ku hayna xeer aanu bixinay cyber crime act ama xeerka dembiyada internetka. Taa marka wax lagu xalinaya waa dhinaca xeerka, de qofku inuu ogaado. Iminkaba sida qof aanu dee hantidaada gaarka aanu ugu soo dhacay oo ogyahay haddii uu lagu qabtay isagoo qofkii ku xaday in la xidhay ama dembi ugu dhacay iyadan saasoo kale weyn. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal.
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.